maanta arrimo culus baan jooga wa unforeseen situations baa ilaahda oo waxyaabahan horro arago badan haday tahay doorashada madaxweynaha haday tahay diiwaangelinta ururada haday tahay khilaaf commissionka haday tahay diiwaangelinta codbixiyasha haday tahay ururada oo doorashooyinkooda marka arrimaha sidee madama ay jiraan culays leeyihiin wax kasto oo yimaadana wa masirka umada madama aanu dhaaran inagu inuu nahay dadkii bulshada aamintay arin isgudoonka inaan isla garanay in maxay ahayd in muxuu ahaa hadii la ka dhigo tala qaran laga yeesho wax kasto yimaadaba oo laga odayeyo xalay u dambeeyay yeesheen madaxweynaha iyo xisbiyada muxaafidku xisbiyada mucaaradku wuu burburay waxaanu ku burburay kolay isu tanaasul dhexdooda ka iman waayay gaar ahaan cidda hoggaanka haysa waa cid unbaa hoggaanka hayso markastaba marka ha burburo laakiin markastaba rajo ayaynu qabnaa rajo ayaynu qabnaa meelo ka adag ayaynu ka soo qaadnay annagu xildhibaano qaran baan nahay annagu xildhibaano xeer iyo sharci inaanu ka shaqayno oon xukuumadda ku ilaalino hay-adeeda kala duwan ayay ahayd laakiin maanta way soo dhaaftay taas waxay maraysaa meel adag oo u baahan gurmad in xildhibaanada kale ah mubaarak xuseen xeeldheere iyo sidoo kale maxamed jaamac koodbuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxay wax laga xumaaday ku tilmaamay dhacdadii dhowaan ka dhacday xarunta baarlamaanka soomaaliland ee xildhibaanadu isu gacan qaadeen xildhibaanada ayay mudanayaashani ugu baaqay inay dhex ka noqdaan arrimaha siyaasadda ee muranku ka taagan yahay iyagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa maadaama xaaladda dalku ay murugsan tahay buuq badan iyo khilaafna uu soo jiray ayaamahaba ay socotay iyo muddoba lagu soo munoosanaa weli waxna jijaan laga gaadhin waxaanu jecel lahay in xildhibaanada muxuu hayay aanay ku milmin arrintan oo wax kasta oo yimaada dhex ka ahaadaan maadaamaay qaranka u dhaarteen waxa weeye arrimahan imika hordoon way soo mari jireen maanta arrimo culus baana jooga wa unforeseen situations baa la ihahdaa oo waxyaabahan horro arago badan hadday tahay doorashada madaxweynaha hadday tahay diiwaangelinta ururada hadday tahay khilaafka commissionka hadday tahay diiwaangelinta codbixiyaasha hadday tahay ururada oo doorashooyinkooda marka arrimaha sidee maadaama ay jiraan culays leeyihiin wax kasta oo yimaadana waa masirka umadda maadaama aynu dhaaran inagu aynu nahay dadkii bulshada aamintay inaynan si fudud waa arrimo masiiriyo maaha arrimo heer gobola arrimo muxuu ahay heer golaana maaho muxuu ahay si fudud iyaguna loo go'aan looga qaadan karo inaynu ka fiirsanno ayaan soo jeedinayna arrintaas shirgudoonkana muxuu ahay waan ka wargelinay waynala qaateen muxuu ahaaye inay ka howlgalaan oo ay ka odayeeyaan waxa weeye marka anigu hadalka badinayn waxaan xildhibaanada u soo jeedinayaa arrinta shirgudoonka inaanu isla garanay in maxay ahayd in muxuu ahaa hadii laa ka dhigo tala qaran laga yeesho wax kastoo yimaadaba oo laga odayeeyo oo golahani madam gola siyaasiya yahay guddi laga magacaabo guddina golaha guurta laga magacaabo culimada awdiinta muxuu ahaa lagu daro aqoonyahanka madaxa banaan lagu daro ururada bulshada lagu daro cid kastoo wax garada lagu daro arrintaa ka taliso de adduunku yuuna maqlin wuuna dhammaysan jiray iyadoo xabadiba taagan hawsha wax kastoo imaadana rag baa dhammeeya marka waxa weeye ilaahayna uu nagu cangelayahay wax weyn iyaynaan u arkin inaan saamayn bulshaduna khalkhalin bulshaduna waxayna leedahay dabadii naga soo leedahay sidaa yeel iyo sidaa yeel iyo sidaa yeel yaynaan qaadanay innagaa layna dhaariyey maalintii aynu muxuu ahaayey layna doortay qaranka laynoo dhaariyey ayaynu bulshadii ka wareegnayay reerkii iyo arrimaha gobolkaaga waad ka hadli kartaa laakiin arrimo masiiriya weeyaan yaynan ku degdegin sidaa awoodeed waxa weeyaan xabaal baa la gelayaa qofna camalkiisa raacaya marka waxa weeyaan sidii aynu dhaliisha si fudud sheegi jirnay yaynaan arrimaha masiiriga arrimahani waa arrimo muxuu ahaayey mustaqbalkii shanta sano ciddii madaxweyne noqon lahayd ciddii muxuu ahaaye ururada soo bixi 10 sano jiri leh waxaasoo dhan mustaqbalkii dalka si fudud uma go'aamin karo dalku isagoo wada jira oo la wada jooga in muxuu ahaaye la go'aamiyo dad inaga aqoon badan baa jira ha laysugu yimaado marka waxa weeyaan ma yaynaan inagu cid xukumina inaan muxuu ahaaye indha indha laga hayay intii aanu naqaanay way dhaafta marka yaynaan si fudud haddii ay arrimo adkaadaan dee waan dhaarto waan jiirsinayaa maaha laakiin waxa weeyaan in ka tala batsano laynala arko waa layna leeyahay muxuu ahaaye arrimaha waddanka
سيدا أوجد وحن لا هي تنيكي بوكو دارتو حلبان نوح وي يتصادون طيال نيكي كتاب كإلهي كعنت صاروما وحوي أرمها ينا كود دق دقن أرمها أرمها قلوا كلام معها أرمها محمها فضوط معها وحوي سيف فضوط مقوى هامي كرو إن مركا أينوس كفير سنو آخر ولا نحسب طمية وحوي هدو طينا كو على علن هلا كاني سلدانية مضح نمو أي يهودي ما أنت ديب مضح بين هاي هذين نعمل حساس دين كوي نجوه رين محاي تاريخ بكتجاني محاي نان هوس قدي عن تاريخ بس قريسة مركا وحوي عنكو تالنا يا إن الرمال دو كلا ديكو محاها إن نجونا إنه سبت ده ديا كده بحل دبانا ده إن سيدنا شو تقولون كوكو اسمين إنت نكبرهم وحوي دنتا قرنكا لجوك التج مايو فكرك ولوك الدونان كرا وحوي ما سأقول أنسكاني ما عنو أرن تانا اللي يقرأينو تدكونا محاي وشيك دون كايا نوغان نقون دوانا دي ليرو وحكاستو اوي ما دلو كالتق ماي وارمان دو إحسان لغا متاقو ايه هداد فالي بول مركا انتا ساك كابا حيا ما انتو كولي هنگي احلبان حال داري وحا نسوغو نمي سيدا اسنا نشاقي نحلبان كي هوري قور تدنو شاقي وحي دافتي انتي نوكرينيني عدكاتي باليري وي عدكاتي سنة الله سعطان شركي حالي قدام بيهي عشان مدحوينها هي حسفية محافظكو حسفية معارضكو نوو بربوري وحانو كو بربوري كلي اسو التناسل دحدو دكيمو وايه كارهان عيدا هوكان كهيسا وايه عيدون با هوكان كهيسا ومركز طبع لو باهين التناسل كيماتو وايه مدحتوية دمانتا شركة اسو بربوري een marka haburburo laakin markastaba rajo ayaynu qabnaa rajo ayaynu qabnaa meelo ka adag ayaynu ka soo qaadnay imkana inagoo rajo qabnaa dhamaanteen xilbaana saaran anagu xilbaana qaran baan nahay anagu xilimaano xeer iyo sharci inaanu ka shaqeyno oo xukuumadda ku ilaalino hay'adeeda kala duwan ayay hayt laakin maanta way soo dhaaftay taas een waxa maraysa meel adag oo baahan gurmad in xilibanadu kaliya ma ahay hadeen qoto een golaha wakiilada iyo hadeen qoto guurtida laga rabo in ay ka kacaan bulshada intii wax karadka ay inay waayelki ka kaco in ganacsatadu ay ka kacdo in culimada diinku ay ka kacaan dalkana aanu markan aad u daraaseeyay cida gabta waa culimada diinka lama wadeen ku mashquulsan yihiin een adduunyo een madaxana hoos u dhigeen mas'uuliyad dheeraad ah iyaga saaran een iska ilaaliyaan siyaasadda siyaasadda iyo diintu ma kala maarmaan waxa taas wax weeyaan dhaqanka reer galbeedku ay fuliyeen marka culimadu waxaan oran lahaa xil gaar ah saaran waa cilmigeedii baa leedihiin een marka inaad si gaar aad uga hawlgashaan arrinkan maalin ka adag bay hadii kala meel kale oo ka fog laga deeday doonaa marka waxaan ku boorinayaa oo soo jeedinayna in la soo yimaado oo laga gaaro intaanay fogaanin adeeg badan baa xagga madaxtooyada ka jira xisbiyaduna say u muuqato waxa la moodaa in iyaguna si fogaanayaan marka inaynu si soo celinno oo aanu isu keenno oo aan cid dibadda inooga imanin awalba way intashan jirnay ayeen doonayna aanay labaduba adeega iyaguna istabciyaan oo aynu isu keenno inu taa ka shaqeyno waddanka 77 waa dhalinyaro ciday ka burburaysaana waa iyaga inaguna waayeel baynu ka nahay inaynu ka burburino waxaanu 30 sano soo dhisaynay maanta looma baahna samir iyo tanaasul baa loo baahan yahay marka waxaanu ku boorinaynaa oonu sharciyigii aanu gacanta ku haynay aan dhulka u yara dhigaynaa oo cimaamada u qaadanayna in la is soo celiyo la is tanaasulo oo loo gurmado maanta halkii wax marayaan oo cid waliba xil soo saarto ay ka shaqeyso ayaan soo jeedinaynaa golahaana aanu si midnimo aan uga shaqeyno oo uga qayb qaadano oo guddi u xil saarno oo ka shaqeysa marka saasaan ku talinaynaa maanta isugu nimi insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan nala qaadan doontaan oo nin waliba halkiisa xil isku saari doono wabillaahi tawfiq.